السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل ما عنو ناكسن دا وديال هالكن وغران تي في كسوة دوادة وراركي وقدم بيه سوماليا عالم كوقض بدا دا وندون تان وحا كامد نقونا يا سدح عرمود او لغا برتاي هدب اسوع لين تقدر جدي عيدا نمئة صادق جون وربيحونا ينو اذا كاقه نا دا وديال سدوك لو حالدين سو قد من دونار ربشدا كدعي قبورا لغو آسي يددكي كردين تي ديبت بحيدي كدعي مقالة هرقيسة waxyaabo naxdin la oo halkaasii laga soo tabinayo ayaan idin soo gudbin doonaa waxa sidoo kale aad daawan doontaan Kenya oo durba safiir cusub u soo magacaawday Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay oo la xiriiray arrimahaasi ayaan idin soo gudbin doonaa Mareykankuna waxa uu warka soo saaray doorashada dalka Kenya ee muranka badan u hareeray sidoo kale waxa daawan doontaan odawa Yusuf Raage oo xog ka bixiyay howlgal lagu laayay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab qodobadaas ayaa daawan doontaan balse intaanu faafayntooda u gudagelin waxaan ka codsanaynaa marka hore inaad channel-ka subscribe ino saarto muuqaalkan aad si share gareyso oo laaga saarto sidoo kale gambaleelka afurato si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha inoo halkaan soo gelino waadna ku mahadsantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba mahadsanid saaxib aynu ku bilowno markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib darajadiisii ciidannimo iyo dhammaan xuquuqdiisii sargaalnimo ugu soo celiyay General Saadiq Umar Xasan Saadiq John qoraal rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sargaalkan oo hadda xildhibaan ah wuxuu dib ugu helay garaadiisii iyo wixii uu dowladnimada kaga heli lahaa darajadaasi Saadiq oo ahaan jiray taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2022 wuxuu noqday sargaalkii koobaad ee uu bareeray in uu markaasi hor istaago muddo kororsi sharci darrada ahaa ee farmaajo balse madaxweynaha xafiiska baneeyay oo arintaasi ka carooday ayaa Saadiq John isugu daray xilka qaadiska xayuubin darajadii ciidannimo iyo sidoo kale joojinta dhammaan wixii uu xaq u lahaa sargaalkani hal sano iyo 3 bilood kadib Saadiq John hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qayb ka noqday isbeddelkii lagu bixiyay farmaajo wuxuuna dib u helay darajadiisii ciidannimo iyo xuquuqdiisiba haddaba maxaa laga baran karaa dhacdadan macnaha go'aanada xilliga adag inaad waqti adag u bareerto diidmada tallaabo sharci darro ah oo ay madaxdaadu ku dhaqaaqday ma ahan mid sahlan waxa aad quureysaa naftaada xilkaaga iyo aqbalida wax walba oo falcelin ah oo ka dhasha arintaasi laakiin sida diiwaanka ku xusan dad badan oo iska diiday in ay madaxda markaasi u qasbaan shacabka waxay ka dhaxlaan sharaf iyo maamuus dambe Saadiq John wuxuu ku biiray kuwa haysta diiwaankaasi wanaagsan wuxuuna tusaale u noqon doonaa saraakiil badan oo laga yaabo in ay ku timaado xaaladan oo kale labo in uusan mas'uul dambe u bareerin darajo ka xayoobin danaysi ahay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulla ee farmaajo wuxuu darajada ka xayoobiyay dhowr sargaal oo ka biya diiday in ay rabitaan shakhsi ah meel mariyaan waxay markaasi u ahayd mid ka mid ah ciqaabadaha markaasi ugu waaweyn oo ay kula kacaan saraakiisha in ay maanta bilaabatay darajo u soo celinta saraakiishaasi waxay fariin u tahay mas'uul walba oo isku daya in uu asgarta qab jabiyo hoggaamiye kasta oo taga villa Soomaaliya oo isku daya in uu markaasi dabaqo dhaqanka darajo ka xayoobinta siyaasadeysan waxaa maanta u sii sawiran inuu sargaalku biri dib u heli doono darajadiisa waxaana la aaminsan yahay in madaxdu aysan waqti dambe isaga lumin doonin arintaasi saddex difaaca sharciga tallaabadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib garaadihiisa markaasi ugu soo celiyay General Saadiq John waxay ka dhigan tahay in la difaacay sharciga dalka oo xaaraantinimeynaya in madaxda dantooda shaqsiga ah u isticmaalaan awoodda dowladeed ee lagu aaminay sidoo kale waxay markaasi dhiirigelin u tahay asgarta kale ee biri la kulmi kara xaaladan oo kale tallaabada uu madaxweynuhu qaaday oo si weyn markaasi loo bogaadiyay waxaa dhinaca kale barbar socda weydiin la xiriidha xaaladda General Cabdalla Cabdalla oo ah qofkii ugu horreeyay oo uu farmaajo ka xayuubiyo darajadiisa ciidan kadib markii uu maxkamadda ciidamada u gudbiyay dacwad ka dhanaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah in uu markaasi xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab dad badan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu sidoo kale General Cabdalla Cabdallana u soo celiyo darajadiisii ciidannimo dhinaca kale wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliland ayaa waxa ay sheegayaan in maanta rabshado horle ay ka dhaceen markaasi qabuuraha ahalleeya oo lagu aasayay saddexdii qof ee ku dhintay
dibad bixii 12kii bishan ka dhacay magaalada Hargeysa. Rabshadaha ayaa ka dhashay kadib markii ay dadweyne careysan weerareen wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Sulub oo tagay goobta aaska ee marxuumiinta. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dadka careysan oo u badnaa ehelada dadkii dhintay ay dhagxaan iyo sidoo kale gacan ka hadal isugu dareen wasiir Saciid Sulub iyo dad kale oo la socday. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in kadib ay xaaladu faraha ka baxday, taas oo keentay in ay rasaas adeegsadaan ciidanka ilaalada ee wasiirka, balse ma jiro khasaare ka dhashay sida ay xaqiijiyeen dad goob joogayaal oo ku sugnaa qabuuraha. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, waxaana markii dambe arrinta farageliyay odayaasha dhaqanka oo ku guuleystay xiisadda in ay xaliyaan, waxaana sidaasi lagu aasay dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhashay dibadbaxii maalmo ka hor ka dhacay caasimada Hargeysa. Wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa sidoo kale si nabad ah goobta looga ambabixiyay kadib markii ay xaaladda markaasi dejiyeen odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa goobta. Soomaaliland ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashada maamulkaasi oo ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, waxayna mucaaradka markaasi weli wadaan dibadbaxooda halka ay xukuumaddana adeegsanayso ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan rabshadaha ka socda halkaasi. Dhinaca kalena, dowladda dalka Kenya ayaa safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya kadib markii danjiraheedii hore u dhammaystay muddo xilaadka, kaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay macsalaamaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee Kenya oo loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabaa General Thomas Jibkuto, waxaana markaasi nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirinimo u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho ayaa intii uu socday lagu soo hadal qaaday xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo soo dhaweeyay safiirka cusub ee Kenya ee dhawaan markaasi la soo magacaabay ayaa u rajeeyay in uu ku guuleysto hawsha loo soo eegmaday, isaga oo tilmaamay muhiimadda markaasi ay leedahay in hore loo dhaqaajiyo iskaashi labada dowladood ah. Sidoo kale wuxuu wasiirku markaasi hambalyo u mariyay safiirka cusub ee waraaqaha ka gudoomay madaxweynaha la doortay ee Kenya mudane William Ruto. Dhankiisa, danjire Thomas Jebkuto ayaa carabaabay sida ugu faraxsan yahay qaabilaadda uu sameeyay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sida dalkiisu ugu faanayo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, kuna dadaali doono sare u qaadidiisa si ay ku jirto rabitaanka labada dal iyo labada dad ee saaxiibada ahi. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan markaasi isbeddel xoogan ka dhacay labada dal kadib markii doorashooyinkii ka kala dhacay oo lagu kala doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne William Ruto, kuwaasoo beddelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo xiriirkoodu xumaashantii sanadood ee la soo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Janaalka Qaran TV waa naga inta. Haddii aad markii kugu horeysay na daawatay, fadlan janaalka subscribe ino saar, si share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana sida iyo nabadgelyo.